oo ay ahayd in maanta lagu fuliyo dil qisaas ah laga furay ee tiirkii lagu dili lahaa. Waxay daba socotay markii reeraha labada dhinac ay ka heshiiyeen dilkii oo ay makala qaateen kadibna tiirkii laga furay labadaasi nin. Dhacdadaas oo aad loogaga hadlayo deegaanada Soomaalida ayaan faahfaahinta khadka taleefanka Hargeysa waxaan ku weydiiyey Goor Dhaweed, wariyaha BBC-da ee magaaladaasi, Sadiiq Maxamed Burmad. Cabdifatax uu maxaabiis ku xukunaay xukun dil ah iyaga oo dembiyada lagu helay ay ahaayeen inay iyaga laftigoogu ay dilal geysteen oo ay dad qur ka jareen. Marka xalay ayaa laga qaaday lix xubnood oo dadkaasi dilka ku xukunaaya saldhig jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarhaantaasina la geeyey Madheera oo ah xarun ciidan oo ku taala meel u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa, halkaasi oo alaaba dilalka lagu fuliyo, waana goob ciidankana lagu tababaro. Marka lixdiiba waa la geeyey halkaas, ayaana tirarka magaranaysa lagu saaray, islamarhaantaasina toogashadoodii lagu diyaariyey, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in afar ka mid a halkaasi lagu dilo, labana ay ka badbaadaan kadib markii iyagoo tiir ku xidhan arinta kiiskooga laga heshiiyey. Sadiiqow, marka ma la sheegay qaabka looga heshiiyey labada nin tiirka laga furay oo maanta ahayd in la dilo? Cabdifatax, qaabka lagu heshiiyey waxa weeye, waxaa ka hawlgalay odayaasha dhaqanka, beelihii ay kasoo jeedeen iyo beelihii ay kasoo jeedeen nimankii ay dileen. Marka waxaa la kala qaatay diyo oo sharciga ayaa waxa u dhigaya in qofka qof dila marka la xukumo ay saddex xaaladood ay fursadu way u haystaan cidda magaranaysa laga dilay qofka uu qofkan ugu xidhan yahay, taasi oo ah in loo dilo haddii ay doonayaan in ay diyo qaataan iyo inay iska cafin karaan. Marka xalay markii la ogaaday in nimankaasi la qaaday oo tiirka la saarayo, ayaa arrinta la dardargeliyey oo heshiiska labada dhinac qolada wax laga dilay iyo qoladii dishay ay ka heshiiyeen si ay diidii u kala qaataan. Markaasaa saasaa Ilaahay ku qadaray in iyagoo tiirkii saaran oo toogashadii un sugaya arrinkoogu ku dhammaado lagana soo furo xarigii. Waata, marka labada nin ee xariga saaka laga soo furay ee dilka ku xukunaa maxay ahaayeen? Xaaladoodu se maxay noqon doonta? Cabdifatax, labada nin waxa ay kasoo kala jeedeen, mid wuxuu kasoo jeeday deegaanka Laascaanood, midna wuxuu kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya. Marka labadaba dilal baa loo haystay, mid ahaan burcad badeed baa loo haystay oo waxa uu kamid ahaa rag muddo dheer ku xirnaa jeelka magaalada Hargeysa oo loo soo gudbiyey halkan kiisaska burcad badeedka ah oo halkan lagu hayn jiray. Dhowaanna ilaa sanad ka horna la sii daayey badankoodii, balse isaga laga reebay. Marka kiiska haatan u xidhnaa ma ahayn kii burcad badeednimada, laakiin waxaa jirtay in uu nin askariya intii uu xidhnaa uu dilay. Arrintaas marka ayaa loo haystay, halka ninka kale ee deegaanka Laascaanood kasoo jeedayna uu dilay nin kale oo isaguna askarta ah oo ay isku hayba hayeen. Marka askartii ay dileen iyo beelihii ay kasoo jeedeen iyo wax wada hadlay iyo nimankani reerihii ay kasoo jeedeen, marka horta kiiskoogu saasu ku salaysnaa. Mar haddii laga heshiiyeyna, arrinkoogu wuxuu noqonayaa in la fasaxo, oo dee sidaasi ay ku fasax yihiin. Dowladda xukunkii way ku riday, xaqna waxay u leeyihin beelihii. Mar haddii ay ka heshiiyeyna, kiiskaas saa ku dhammaado.